Suu wanaagsan dhageystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saakooda ugu weyn waxa ka mid ah Al Shabaab oo saakay weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoog ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudugga Faafahinna ka soo baxaya qarqaxyo xalay lagu weeraray hooyga sargaal ka tirsan militaryga Soomaaliya oo ku leeyahay degmada Walaweyn Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al Shabaab lagu dilay gobolka Shabeelada Hoose Madaxa xisbiyada qaran iyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta mar kale ka doodiyay qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka. Dad ku dhintay weerar loo adeegsaday toori oo ka dhacay dalka Ingiriiska. Iyo madaxii shaqalaha xafiiska madaxweynaha Kongo oo maxkamad ay ku heshay inuu xaday lacag ka badan 49 milyan oo dollar. Warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba wa subaxnimaa hadda taariikhdu waxay ku beegantahay 22ka bisha 6aad sanadka 2020 warkaas oo dhan saaka waxa aqnaysa wariyeena Shamis Hassan Harun mahasanad Cali Ibrahim Abdullah Cali Suhaifa warso saareena saaka subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada faahfaahinta qodobada dhageysateen Al-Shabaab ayaa saakay weerar ku qaaday saldhiga ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Wariyeena Liban Cajib Haaji oo ku sugan magaalada Galkacyo ayaa warkan ka yeenay soo diray. Weerarkan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarqaha ayaa saakay lagu weeraray saldhiga ciidamada 22aad ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayeen duuleedka degmada Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Gaariga ayaa la sheegay inuu ku qarqay kontroolka saldhiga oo aad loo ilaalinayay inkastoo uu jiro khasaare soo jiray dhimashada dhaawac uu soo gaaray ciidamadii halkaas ku sugnaa mana jirto wax dagaal oo halkaas ka dhacay marka laga reebo gaariga kontroolka lagu dhuftey inta la xaqiijiyay laba askari ayaa ku geeriyootay halka dhaawac uu soo gaaray laba kale sida raadiyaha kulmiyay wax xaqiijiyay dad goob joogayaal oo goor dhow la hadlay inkastoo qaraxa uu haa mid xooggiisa laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan degmada Bacadweyn ayaa isla markiiba waxa goobtaasi gaaray masuuliyiin ka tirsan maamulkaasi gudoomiyaha degmada Bacadweyn Axmed Daahir oo goor dhow taleefanka kula xiriiray ayaa ii sheegay in xaaladu ay tahay mid degan isagoona intaasi kadib ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay weerarka ismiidaaminta ee lagu qaaday saldhiga ciidamada 22aad ay ku lahaayeen duuleedka degmada Bacadweyn ambulaadkaas ee degmada korkeeda arada ciidanka ku taalo ka dhacay ee hadda marka ee waxaan taanay haday waa tagnay arada waxaan tagnay oo duu qasaru aad u yaryahay waxaan shaqada xamaasha ka dhacay aga aduu laba nin baa ku dhawaaqay hadda kale ilaahay wax ku yeeri marka aduu waxa qarax aad u badan u hayo marka sidaas ayaa saasa waa garta marka ma wax kale oo weerar ayaa jiray marka laga reebo in qaraxaas ismiidaaminta aad ii sheegtay maya ayaa tii wax qaraxi wax weerar ma jirin anoo qaraxaas ka dhacay qaraxaasna wardiin oo afafka hor oo xirada ayuu ku waa magaariga xilli ciidankii meesha joogay iyo isaas ay ku furan taariikhdaas oo wuxuu xaradii ma uusan gaarin ka socday uu ku qarxay kaga laba nin oo wardiya ahayd dareen iyo wardiya laba nin oo kamid ahaa taasi waa kale shaqay khasaare sidaas ku sheegay labadaas nin oo ku dhibatay ma uu hadda wax kale oo khasaare oo hadda ka dhashay ma jiraan laba nin oo sheegay warada meelaha soo socda baa waa tiris uu gaarin baan arkay marka sidaasan ma ka soo hogay marka gaarin leeyahay oo ha ay marka gaarin leeyahay oo ha gaarin leeyahay oo ha waa marka imisa qofa la socotay marka gaariga is qaraxiyay oo wallahi baaritaankii ku jirnaa hadda ciidamada hadda baaritaanka ku jira
waxaan ku leeyahay in loo galmo faafahina ayaa ka soo baxaya qaraaxyo xaalay lagu weeraray hooyiga sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya uu ku leeyahay degmada Walaweyn. Liibaan Noor Xasan ayaa ka warramaya. Guri degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka degan yahay taliyaha ururka 14 guutida 7 ee militariga Soomaaliya ayaa waxa xalay ka dhacay laba qarax waaweyn kuwaas oo loo maleeynaayo in gudaha guriga hore loogu diyaariyay. Taliyaha saldhiga booliska degmada Walaweyn Maxamed Cabdulla Xasan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in labada qaraxba ay ka dhaceen gudaha guriga sarkaalkaasi ka tirsan militariga Soomaaliya oo magaciisa uu ku soo koobay halac. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ilaa 6 qof oo ay ku waxyeeleen qaraxaas iyo kuwaas oo 3 geeriyootay 3na dhaawac yihiin. Dadkaasna dhamaantood waa dadkii deganaa guriga qaarna waa ilaaladii sarkaalka ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxaana qaraxyadaasi ka badbaaday taliyaha ay gurigiisa ka dhacdhaceen. Xal waxa ka dhacay laba qarax ayaa ka dhacay oo lagu qabayay guriga taliyaha ururka 14 iyo 7aad dhimasho waa jirtaa dhaawac waa jirtaa degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka jira dagaal beeladiyo in muddo ka tagnaa oo bilii la soo dhaafay gaaray heer meedidka dadka la iska dilo la gubo taasi oo hay'adaha garsoorka dalku ay ku baxeen inkastoo ay wili jiraan colaadihii u dhaxeeyay habaalii halkaasay ku dagaalamay oo aan wali si dhab ah xal looga gaarin khilaafkooda. Sidoo kale Walaweyn waxay ka mid tahay magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo ay kaabiga ku hayaan Al-Shabaab isla markaana mararka qaar ay weerar ka geystaan waxayna inta badan ciidamada dawladda Soomaaliya ku weeraraan kolkii ay marayaan wadooyinka soo gala. Mahasanad Liban Noor Xasan. Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahin warkan. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalka dhacay deegaan lagu magacaabo Togwariiri oo hoos taga Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay tiro hoobiyaal ah ay ku weerareen deegaanka Janaale waxaana si dadka deegaanka oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyeen in dagaalka markii dambe uu isku bedelay mid foolka fool ah. Wararka ayaa inta ku daraya in labada dhinac uu soo gaaray qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac hase yeeshee aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la eegay. Saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan Janaale ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Togwariiri ay ku dileen laba sargaal iyo 27 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen in ay la wareegeen deegaanka uu dagaalka ka dhacay. General Cabdixamiid Maxamed Dir ayaana sidaasi u sheegay idaacadda ku hadasha afka ciidamada. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka idaacadda Kulmiye ee ka helayso gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in xaaladdu ay tahay mid degan. Tuulooyin badan oo hoos taga deegaanka Janaale waxaa ku soo laabta dagaal dhexmara ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab, balse ciidamada militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab bishii Maars ka saaray Janaale ayaa haddana muddooyinkii la soo dhaafay waxa ay kala wareegeen tuulooyin dhowr ah oo hoos taga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Maanta waxay xildhibaanada golaha shacabka ku baneysan yihiin dhameystirka dooda xeerka qoondada haweenka kaasoo doodiisu ay soo bilaabatay maalintii shalay ahayd. Xeerka qoondada ayaa waxaa ka dhashay aragtiyo isdiidan maadaama la dalbanayeen kuraasta baarlamaanka ee haweenka ay ku fadhiyaan inaysan u tartami karin ragga balse ay u tartami karaan dumarka oo kaliya. Sharciga doorashooyinka ayuu hoos imaanayaa xeerka qoondada haweenka waxaana lagu wadaa maanta dooda dhameystirkeeda kadib in la meel mariyo intaa kadibna loo gudbiyo aqalka sare si ay geystooda u soo meel mariyaan dooda kadib. Xeerarka afarta ee hoos imaanaya sharciga doorashooyinka ayaa gudoonada aqalka sare waxa ay goor hore u magacaabeen guddi isku dhafa kuwaas oo hadda gacanta ku haya xeerarkan dhameystirkooda. Madasha xisbiyada qaran iyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Xaalad Maxamed Karaama ayaa ka warramay.
hoggaanka madasha xisbiga qaran ayaa kulan gaar ah la qaatay wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador James Iswaan kulankan dhexmaray James Iswaan iyo hoggaanka madasha ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka caqabadaha ku gudban iyo kaalinta saxaabta dalka ay ku leeyihiin sidii loo qaban lahaa doorasho waqtigeeda ku dhacda taasi oo lagu qanacsan yahay xubnaha madasha xisbiga qaran ee kulanka la qaatay wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka ah gudoomiyaha madasha xisbiga qaran Shariif Sheekh Axmed gudoomiyaha xisbiga UDP Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Ilaahay Cabdi Qadir Cali Cusubley kulankan ay muslimiinta ka tirsan madasha xisbiga qaran ay la qaateen wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa imaanaya xil oo sii taraya walaac laga qabo in madaxda dawladda federaalka dalka ay gaarsiin wayaan doorasho lagu wada qanacsan yahay iyadoo madaxweynaha dawladda uu haatan yahay mid gabaabsiya ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madasha xisbiga qaran sidoo kale madasha xisbiga qaran ayaa war saxafadeed ka soo baxay waxa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka waxayna ku sheegay inay walaac badan ka qabaan sababta madaxda dawladda uga cagajiidayaan qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu wada yahay halka warka subaxad kala socotaan dhageystayaal waa radio kulmiye muqdisho Soomaaliya imikana akhbaaraadka caalamka saddex ruux ayaa dhimatay halka in ka badan saddex ruux oo kalena uu dhaawac xoogan ka soo gaaray weerar ka dhacay gudaha dalka Ingiriiska weerarka oo loo adeegsaday tooray ayaa ka dhacay magaalada Reading sida ay booliisku xaqiijiyeen weerarkan ayaa waxaa loo xiray nin 25 sano jir ah kaas oo lagu shakisan yahay inuu weerarka ka dambeeyay sidoo kale ilaha amaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ruuxa loo qabtay inuu weerarkan ka dambeeyay loo maleeynayo inuu ka soo jeedo dalka Liibiya marar badan ayaa sidan oo kale weerar noocan oo kale waxaa uga dhacay dalka Ingiriiska waxana ku dhintay dad kala duwan Qudambeyntiina Vital Kamerhe oo ahaa madaxii xafiiska shaqaalaha madaxweynaha ee dalka Dimuqraadiga Kongo ayaa maxkamad ay ku heshay inuu luunsaday hanti dadweyne oo gaaraysa $10 million oo dollarka Mareykanka waxaana ay maxkamadu ku xukuntay 20 sano oo xabsi ciidan ah madaxweyne Flexin ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo in cadaaladdu wajaho qof kasta oo xada hantida dadweynaha isaguna uusan raali ka noqonayn in qof xambaarsan magaca dawladda uu luunsado hanti dadweyne ama lagu soo eedeeyo musmaasuq ninkan ayaa waxa uu noqonayaa shakhsiga ugu magac dheera ee dalkaasi xilka haya oo kiis musmaasuq la xiriira maxkamada ay xukun ugu rido iyadoo ciidamada amniga ay wali wadaan baaritaano aad u xoogan oo ku saabsan dad isaga kala qayb qaatay luunsashada hantida dadweyne gudahaana dhageystayaal warkii subax ee aad saakay kala socoteen radio kulmiye waa naga intaas cidii uu seegay waxay dib ugu heli karaan page ka inuu internetka ku leenahay ee radio kulmiye.net nabadgelyo